waxa khadka taleefanka si toos ah ugu jira gudoomiyaha degmada lagu haya mudane Cabdullaahi Cali oo Nuur Dixood oo degmadiisaasi lagu haya 24 saac u dambeysay ay ahay mid go'doonsan. Wararkuna ay sheegayaan in dabaylo duufaano wato oo ku dhuftay halkaasi ay gabi ahaanba degmada ka dhigeen mid aan war laga helin. Gudoomiye, ku soo dhawow shabakada bal ugu horreyntii nooga waran dabayladaasi duufaanada watay iyo khasaaraha guud ahaan ay degmada u geysteen. Abdallah, duufaanada waxaa bilaabmay kala toban lixdii subaxnimo ilaa lixdii barkii habeenimo iyo xalay kale ay ka socdeen degmada gudaheeda. Wallaahi Cabdallah, degmadaha weli khasaaraha ku dhuftay xubteeda ma wada hayo oo waxaan isgaarsiin ma jirto. Teeda kale dhaqaaq ayaa ma jirto, dhammaan dhulkii dooxigu wada noqday, gaarigii dhaqaaqaaba meel buu ku degayaa. Hadda se meesha aan joogo ayaan ka warrami karaa. Waxa weeyaan tuulada gargaaro bari la yidhaahdo, iminka tuuladaasi waxaa lagu aasayaa labo qof ilaa waxaa maqan 13 qof maytoogin oo maqan yahay oo daadad baa qaadeen oo baadigoob lagu jiro. 5 qofna waa dhaawac oo guryo ay ku dumeen oo qaar dhabarka ka jaba. Khasaaraha kale guryuhuna mid la qiyaasi kara maaha. Magaalada gargaareed garanaysa dhammaanteed wax taagani ma jirto. Guryuhu way jiifaan, dhaqtarkii wuu baaba'ay, doolkii wuu baaba'ay, LPD-yaha waxaa qaaday daadkii maasoorarkiisii, masaajidii meel noole ma jirto, ganacsi iyo hoy dabeedba. Waan gartay gudoomiye, deegaanada ay sidaad ka war haysaan ay ku xoogan tahay marka ay khasaaraha ugu badan laga filayo inuu ka yimaado waa deegaanadee? Waxa weeyaan deegaanada badda ku teedsan ay ka mid tahay xarunta Luhaya, ay ka mid tahay tuulooyinka Xajiile iyo Idacadays iyo Adeynte, ay ka mid yihiin Fuuxa meesha la yidhaaha, Laan Xawaar ay ka mid tahay, Karuur ay ka mid tahay, Baashi Garaaca tuulada la yidhaaha iyo Kaluule iyo Cabdigeedi. Tuulooyinka xeebta 20 kilomitir uga dhow oo dhan waxaan filaynaa maanta dadka ku nool inay aad u yaryihiin haddii ay jiraan. Wallaahi xukuumad iyo shicib iyo qurbajoogba maanta waxaan leeyahay dhibaatada maantooda aan ka dhacday ee indhahaygu ay u jeedaan cid intii aan noolaa aan soo arkay maaha. Maanta qofkii dar ilaahay wax ula bixi karaya ama qofka walaalkii reer Soomaaliyana wax u bixin karaya ama Soomaalinimo wax ku bixin karaya. Waa maalintii loo baahnaa gargaar haddii la odhan lahaa wax dadba wax la qari karaa. Maalinkii loo baahnaa weeyaan waxa dadka ku dhacdeena waa gacantii ilaahay cid looga wayaa ma jirto. Laakiin dadka intii nool waxay u baahan yihiin in iyaga la badbaadiyo, hoy ma hayaan, cinnana ma hayaan, ilay dhammaantood roobku u taagan yihiin, ilaa inkana roobku way sii daayaan oo laga meeqaay. Aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa gudoomiyaha degmada lagu haya oo khadka taleefanka igu waramayay.